مناسبتني وكغب شونته برحادة بركولان كحسبيغا كولميا يا هيدني دي عدودو دا تاغيرا وموچينا يان حسبيغا محافظ كايا كولميا ورادا مدنمو غراد هان يا هميلو واي كومي دوبين دال يرادا سومالي لان غارا هانا مغالا دا هرگيسا وحانا كغيب غالي قار كميدا هوغان كحسبيغا كولميا وزيرو دولها وزارة دا بيراها يا تاغيرا يال كرا وطيرا بادن وغورين waxa madashaasi ka hadlay qaar kamida dhalinyarada ururadani ku midoobay waxaana sheegay inay taageero heel iyo hoob siin doonaan murashax madaxweyne ee xisbiga kulmiye mujahid muuse biixi abdi iyo xisbiga kulmiyeba waxaan leeyahay ee kulmiye muuse biixi guulba ku rajaynaya dhamaatayna guulba ku rajaynaynaa kulay waxa la eegaa saadaasha dadka bilaabankina waxay wax ku arkaan ama la yiraahdo sis briefing taasoo ka dhigan isha ayaa ku macalinaa garaad waa urur ka dhisan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur ururkan waxaa la aasaasay 5-2016 ururkani waxaa lagu bilaabay 5 xubnood oo ururka imigana ururku waxa uu ka kooban yahay 5-30 xubnood ururkani waxaa loo aasaasay ujeedooyin badan muusow adigu kuu baahayay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada seys soo dhisay oo maanta dhan seys ka dhisay oo ilaalinayay oo joogay oo joogay oo joogay oo markuu soo joogay aakhiraka inta u dambaysa laastamka lagu yiraahdo hebel uu ka tag wax munaasib maaha Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa anigoon caadeyn cadaabeyn ninka halkaa ku sawirayna sawirkiisa arkaysaan wixii xaqiiqada u lahaa ayuu ku koraya kursiga Cabdiraxmaan meel kale ayuu ka soo hangagaaray marka waxa weeyaan anoo wax ceeb ku sheegayn isagoon daalin aan dhibaatoonin inuu iska fadhiisto nina xaqiisa lama tuujiyo geedka ninka beertun baa midhaha ka cunaa amanu dhalinyaranahay mustaqbal weyn baa ina sugayaa mustaqbal ballaaran baa ina sugayaa dad baa ina sugayaa dalkeenni baa inoo taagan oo ina sugayaa inaan hiil iyo hooba siino madaxweyneena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena inaan samayno aan samayno taageero cod iyo cudud balan aan ugu deeqno waxaan filayaa markaan arkay buug siyaasadeedka barnaamijka uu soo bandhigay ku xisbiga kulmiye xaqiiqatan waxaan rumaystay yacni xisbiga keliyata een isku mabda aanan meel ka wada duulayna inuu isaga yahay guddoomiyaha markaan ku hadlay afka ururka mudnimo waxaan mar walba hadh iyo habe naga go'an inaanu mujaahidka musharaxa xisbiga kulmiye madana Muuse Biixi Cabdi aanu garab istaagno siina codkeega xooggeega kartidayda aan la garab istaagno oo guri kasta intaanu garacno aano codkaanu koognahay aanu dibadda soo saarno geestooda mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa waxay soo dhaweeyeen taageerayaashani cududooda taageero ku muujiyey munaasabadani sanno doorashada 13 sentembar raacaysay December raacaysa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo aad iyo aad u rajaynayaa inaanu garab istaagno murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye iyo ku xigeenkiisa oo ah laba nin oo karti badan la soo dhawaada codkiina iyo cududiinaba xisbiga talada dalka haya ee kulmiyaha ku midaysanaad baan ugu faraxsanahay waana idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo idin le wallaahi waa guul codkiina iyo cududiinaba laba jeer baa hiiliseen oo mar xisbiga u hiiliseen marna waxa u hiilisay qaranimada Soomaaliland ku jirna waa xaalad u dambeysay oo waxaanu galaynaa xaalad adag waxaanu galaynaa xaalad kaambeyn waxaanu galaynaa in qof waliba halka uu joogo kaambe ku noqdo guddiyaha waxaa nagu qorsheysan in ururada u diiwaangashan xisbiga kulmiye ay ka mid noqdaan garbaha uu ku duulayo xisbiga xilliga kaambeynka hadday abaabulan yihiin ururo iyo haddii kale ay u abaabulan yihiin degmooyinka waxaanu ballan qaadaynaa inay ahaan doonaan golaha laga soo xuli doono muraaqabiinta ugu hawlgali golaha xisbiga gobolka Maradjeex ee waa xisbiga hore loo soo tijaabiyay doorashooyin farfaran badan soo galay dalka wax badan u qabtay xukuumaddan maanta joogtaana waa xisbiga ay ka tirsan tahay waa xisbi gaamuray taageerayaashiisuna aanay guurguurin safaarina aanay ahayn inay naga yihiin oo kuwa caawa halka jooga ay ka mid yihiin waa xisbi doorasho yaqaana munaasabadan ayaa guud ahaanba ku soo ilaatay farxad reyn iyo jawi degan وعي دروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سمالي كيبل هرجيسا